ehelki diyo ilcaga qaateen sax miya maya waxba kama jiraan warkaas waa iska war been abuura iyo baraha social media madda in gobolka banaadir ee waxay ku xukuntay dil toogasho markii ay soo dhamaatay kadib sidaas lamida waxa rajaynayna maxkamada raacfaanka markii ay soo dhamaatay qaybaha kala duwan ay dhageysiga in iyaduna ay qaadan doonto isla go'aanka ay qaadatay maxkamada gobolka banaadir saaxib soo dhawow in fadhiga labaad ee maxkamada raacfaanka maanta la qaaday bal habka fadhiga u socda ka war waa maasantihiin in bahda shabeel TV oo mahad celinaya een runtii hadii aan nahay een heladii lool abdul aziz een waxa socda een maxkamada iracfaanka ee fadhiga labaad een markastana anagu waxaan noo muuqataa een rajo wanaagsan iyo marba marka dambeysa in een cadaalada een walaashayn lool abdul aziz inay soo dhawaanayso sida ogsoon tahay een maxkamada een gobolka banaadir een waxay ku xukuntay dil toogasho markii ay soo dhamaatay kadib sidaas lamida waxa rajaynayna maxkamada iracfaanka markii ay soo dhamaatay qaybaha kala duwan ay dhageysiga in iyaduna ay qaadan doonto isla go'aanka ay qaadatay maxkamada gobolka banaadir way hay bal habka kiiska loo wajahay maxkamada cadeema keenteen inta ma idinku filayeen mas wax ka badan oo qarsoodi haysan runtii markasteetaba xeer ilaalinta shaqadaas ku guda jirta cadeemahan dheeriga oo hadda maxkamada racfaanka ay dalbadeenna dabcan waa la keenay markasteetana anagu biyo dhaca ugu dambeeya oo go'aanka ugu dambeeya waxaan sugeyno oo aan bahda saxaafadda iyo bulshadaba aan u cadeynayno in maaragtay go'aan wanaagsan aan filanayno sidii hore u dhacdaba in cadaaladda luul uu ku soo dhamaan doono in maxkamada racfaankuna isla go'aankaas ay qaadato way hay go'aankiina hore ma isbedelay horey waxa u sheegteen in wax idan facaya keliya ay tahay in luul lala duugo ninka ahaa maxay tahay Siid Cali ma tiya ku taagantihiin mise wax kale jiro si fiican waxba isma bedelin sababta haddii wax la isbedelay maantay fadhigan iyo fadhiyo ka horreeyaba ma la isugu imaan lahayn marka go'aankii waxba iskama bedelin waxaana rajaynaynaa gunta ugu dambeysa in la isla gaaro oo ilaa iyo tiirka laga geeyo aan sugeyno in cadaalad ay hesho walaashan ehelkii diyo ilcaga qaateen sax miya maya waxba kama jiraan warkaas waa iska war been abuura iyo baraha social media haddii ay dhacdana intaan la islama soo gaareen markastana bulshada waan u cadeynaa fadhi kasta iyo markastoo meediyaha aan la hadalno waxaasi waa waxba kama jiraan waxaan ku taagannahay weli oo cadaalad doonka aan u doonayno walaashaan inay cadaalad dusho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.